حيم سبح ونكسن لما انصح افضل ما احضر مضح بنان اساكا نغصو بوغتا حفيز كيغا اعنو يردني ايا الشعب يقصر ريسو مال لان بوان سلام ايا مرلبات كمان تبحن دون ايان ان كهدلو وصي هرنع سوغو حسب قصفة فاسان ووهد لدونا هدو الى هيدا هدو سي هرنع ان دون ايا ان كهدلو فيديو حكومته أي كل شيء يسوي حقبت كي حكومته وعن حاله يدعو ضي سنة كده ويد كان كهرية لبلا كوني استديو طبعا كا حكومته واحد صار صارتي بوج يفريو وذا الصعبة وأي كل شيء يسوي حقبت كي ووجدينه شعب يسفرس ومالي لان feedback badan bay ka soo celiyeen taas waxay keentay inay buugiis ka daayaan maadaama aanay wax qabad badan hayn fiiriyo yar ay u qaybiyaan TV-yada xafladda hore waxay sameeyeen sarmani weyn oo lacag badan ku baxday wax qabadkii doorka hore sheegayeen buugi ay sameeyeen ba ka qiimo badan lacagta ku baxday buuga maantana waxaan doonayaa inaan kelmad ka yiraahdo fiidiyowga wax qabadka la inoogu sheegayo macnaha kaliya uu lahaa baan idiin sheegayaa wuxuu ahaa sawir iyo history taariikh anuu imika haddaan ilaahdo bas baan raacay oo waxaan kaga degay suuqa dee wax qabad maaha markaa waxaan doonayaa inaan yara taataabto afar aan galbaan ka yar eegi doona hadduu ilaahay idhaahdo iyadoo dib aanu si qoto dheer uga hadli doono waxaan ka hadli doonaa safarada madaxweynuhu ku kala bixiyey ee uu ku tegey waddamo ka mid ah adduunka ama afrikaba waxbarashada caafimaadka xorriyatul qowlka cadaaladda inahaasaan doonaya inaan yara dul istaago wixii ay ka yidhaahdeen aan ku horeeye madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan safar ugu baxay dalka imaaraadka dalka guini ethoobiya jabuuti waa run madaxweyne waad u baxday maxaad laakiin ka keentay kharash badan baa inagaga baxay wafdi ballaaran baad ku baxday lacag badan baa ku baxday maxaa ka yimid guini maxaa inooga yimid maxaa inooga yimid ethoobiya maxaa inooga yimid jabuuti maad inoo sheegay ma hayno wax qabadna waad ku darsata malaa waxa fiicnayd iyadoo dee lacagta ummadda aynu deyno waxaasoo kharashi ku baxay haddaan wixii ay soo celinaysaba aanay jirin waxaan ku xigsiinayaa caafimaadka sanadkan waa ogeydeen 2019 waxaa dalka ka dhacay oo inagu soo kordhay xanuun kududiyo la yidhaahdo gobolka Togdheer ka dhacay xanuunkaa dad baa u dhintay dad badanna halis bay ku galeen dadku dilayay waliba dadka waaweyn iyo dadka jilicsan bay ahaayeen agaasimaha guud ee caafimaadka wafdi baanu ku tagnay waanu booqanay marxuum xisbigan qaali ku ahaabaa ku geeriyadoo guddoomiye gobolka Togdheer ahaan u tagnay xaaladda burcaan soo ogaanay waxaan ogaanay inay halis ugu jirto shir jaraa'id baanu ku qabanay burco agaasimaha guud baa noo jawaabo wuxuu yidhi kaduudii waxba ma dilo hargeysana uu fadhiyey waxalla wax burcaa xanuunkaa lagaga qabtay oo gurmid ah may jirin soomaalina waxay noqotay hooygii qashinka quality control inaga kantaroola dawooyinka inoo imanaya ka imanaya xuduudaha iyo badahaba dekedahaba cidan la cid inaga eegaysa ma jirto hargeysa waxaad ka soo helaysaa kiniinka gaaskoo 500 lagaa siinayo iyo kii 5000 lagaa siinayo labadaba wad helaysa standard ma lihin wax walba way soo galaan waxaanu qabnaa sababta maanta hargeysa uga dhimasho badan tahay aad sababa oo ku toban jeer laabmaysa tirada waxa weeye quality control baan jirin
cid ummada ka naxaysan jirin, cid waxay cunayaan ka eegaysan jirin. Waxaa taa u dheer cashuur kordhin. Cashuurti baa lagu kordhiyaa. Xukuumaddu isma weydiiso cashuurta la kordhinaya ma mid shacbiga muhiim u ahaba mise ma? Wax badan oo aynu u baahannay baa jira inaan u baahan cashuurta lagu kordhiyo. Elektroonig oo dhan uma baahnin, waddankeenu uma baahna elektroonig inay cashuurta ku kordhiyaan bee. Laakiin waxay ku kordhinayaan layrkii bay cashuurta ku kordhiyeen. Waxay ku kordhiyeen biyihii. Tusaale ahaan, haddaan anigu iska soo qaado shanta foostee biyaha konton kun oo shilin baa laiga siin jiray, imikana 56 buu maraya. Ummaduna waa ila wada mid, qaarna waaba iga sii sarreeya. Biyihiiba cashuurtii lagu kordhinaya. Qudatu daruurigii dadkan u baahnaa xukuumaddu waxaanay kala garanayn maxaa u baahnay inaan cashuurta ku kordhino, maxaase u baahnay inaan cashuurta ku kordhino. Ma kala garanayso, iyadu cashuurun bay taqaanaa. Xurriyatul qowlka Soomaaliland intay jirtay, maanta xurriyatul qowlku halkuu gaadhay? May gaadhin. Xariga muwaadiniinta caadi noqday, xariga siyaasiyiinta xasaanada leba caadi noqday, xariga saxaafadda caadi noqday, caburinta iyo handidaaduna ka daran siyaasi kolba CID-da looga yeedhayo oo bac dabada loogu xuray. Waa si aanu usii hadhadlin oo aanu wax badan usii ororan ayaa kolba looga yeedhaya CID-da. Amarro khaldan oo si khaldan ay u isticmaalayaan xukuumaddu sida wasiiradu oo heer bay gaadhay uu yidhaahdo wasiirku hebel waxbuu iga sheegay ha la xidho. Waxbarashada waxay imika fiidiyowgoodan ku sheegeen 1,200 oo madaaris oo aan manhajkoodii jirin oo ay leeyihiin waanu samayn doonaa. Laba sanaa xukumayseena maxaa dadka loo dhigay? Waxaa dadka loo dhigayay bal noo sheega. 1,200 ee madaaris ardaydu ka soo baxayso manhaj madaysani ma jiro, waa ceeb wey. Welibana inay fiidiyowgooda ku xusaana waa ceeb wey. Waxaa halkaas tilmaamaysa in jaantaa rogan waddankan yahay. Ilaahuun inuu noo wato subxaanahu wa tacaala, ilaahay unu inaa ilaashanayo dowlad iyo dad inaga naxayo ilaalinaya dadkanoo masiirkoodiiyo ka fikiraya ma jiro. Iskuullada caadigeed publicee dowladda waa bilaash bay xukuumaddu tiraahdaa. 30,000 oo shilin baa laga qaadaa cala arday oo ay dheer tahay wax ista bishiiba mar laga qaado ama nadiifin ha noqoto ama wax kaloo ay gastaraa ha noqoto ama wax kaloo loo diraya ha noqoto ay dheer tahay. Quality-gii macalimiintoon loo ilaalinayn. Iskuullada private-ka iskuul weliba wixii isagaa choice kale wuxuu ka qaado ardayda. Wax alla wuxuu doono oran karaa. Standard ay leeyihiin ma jiro. Iskuul weliba mid walba qiimo gooni uu leeyahay. Mid waliba qiimo gooniya ayuu leeyahay ardayda ka qaada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, xukuumaddu waxay sheegtay 147 mashruuc ayaanu hirgelinay bay yidhaahdeen. Hal mashruucna oo saameyn leh oo aynu arkayno oo inoo muuqda ma jiro. 147 mashruuc ee tuitowsana inaa hirgeliseen mee muxuu ummadda ugu muuqan waay? Ma hadda inaan af laga yidhaahdo 147 mashruuc sida loo yidhaahdaa uu fudud yahay, laakiin dee waa inaynu maqalaa, waa inaynu aragnaa. Fiidiyowgaasi wuxuu yahay waa fiidiyowgii rajala-aanta, waa fiidiyowgii niyad-jabka, waa fiidiyowgii 2-3 sano oo kale oo rajala-aana.
oo sawirun la inoo soo bandhigi doono haga kala hadaynu ka istaagno tacadiyada iyo dulmiga xukuumadu geysatay sanadka imika 2019 waxa uu ku boqol baarlamaanka waxa inoo sheegtay waxaan leeyahay shacabiga haniyad jabina waxaan leeyahay waynu dul laba sano horeba waynu dul qaadanayn waxalla waxa ay akhriyaa waynu iska dhageysan doonaa waxalla waxa ay akhriyaa waynu dhageysan doonaa waynu leh dalkeenni baynu joognaa alxamdulilaah ilaahay mahadi ilaahay nimcadu uu inoo shubay oo dee laba dhibaato isugu keen dari maaye ilaahay subxaanahu watacaala waka farajkiisa inoo furay waynu ognahay culayska ummadeenna haysta cidalla cid ka fikiraysaa ma jirto wasiir waliba wuxuu ku fikiraa siduu cashuuru saari lahaa ummaddiisa way yaryihiin maanta wasaaradaha cashuuraan la kordhin way yaryihiin wasaaradan cashuur dadka ka qaadin way yarta waxaan ku soo gabagabeynayaa kaga baxaya xukuumaddu waxay waxqabad ka dhigatay waxaanu la kulannay bay yidhaahdeen tiifiyada madaxa bannaan madaxdoodan la kulannay bay yidhaahdeen waxqabad bay ka dhigteen waxay yidhaahdeen waxaanu la kulannay beesha caalamka madaxweyne beesha caalamka la kulanoo bal wax ka aqbal baan ku leeyahay waa adigana waxqabadkiiba kusoo darsanay adiyagii la